xaaladda nabadgelyooyin magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool ayaa deegan kadib markii maalintii shalay dad gaduudsan oo dilal soo noqnoqday ka cadeysan iyo ciidamada Soomaaliland halkaas isku dhac ku dhaxmay arintani ayaa u muuqatay inay siyaasadeynayaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ay wax u dhaceen waxana gobolka Sool uu la daala dhacaya waqtigan haadirka ah dhacdooyin soo noqnoqday oo naf lagu waayay iyo sidoo kale dilal isdaba jooga kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo halkaraanka bulshadaasi maamul goboleedka Puntland ayaa qeyladhaan ku aadan dawladda Soomaaliya u diray gobolka Sool xukuumadda Soomaaliland iyo mucaaradka oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan gobolka Sool ee bariga Soomaaliland ku yaala ayaa maalintii shalay waxa uu marti gelinayay dhaawac iyo dhimasho ay sababtay ciidamada iyo shacab gaduudsan oo iska horyimay. Waxa se taasi ka horreysay in halkaasii lagu dilay mawaadi lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee gobolka Sool. Hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland ayaa sheegay inay siyaasad xumada xukuumadda xisbiga kulmiye ay tahay dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sool. waxana si isku mid ah u cambaareeyay hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah dhacdadaasi gobolka Sool ku saabsan oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan aasaasaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo sidoo oo kale gudoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe waxana ay dhammaantood xukuumadda ku dhaliileen inay siyaasad xumo ku wajahayso bariga Soomaaliland gaar ahaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxana ay eedaymihii ugu cuslaa dusha uga tuureen wasiirka arrimaha gudaha oo ay sheegeen inuu ku mashquulsan yahay shaqo aan shaqadiisi ahayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qeyladhaantii ugu weyneyd u diray dawladda dhexe ee Soomaaliya isaguna waxana uu sheegay Soomaaliland inay qalalaase siyaasadeed iyo dagaal halkaasi ka wado doonaysona diiwaangelinta codbixinta inay khasab kaga sameyso magaalada Boocaame oo dhowaan u ah ciidanka Soomaaliland uu tagay waxana ay intaasii ku dartay dawladda Soomaaliya inay Soomaaliland la hadasho ay arinta gobolka Sool dhexdhexaad ka noqoto xukuumadda federaalka ah ee magaalada Muqdisho xarunteedu tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna ka hadlay dhacdada gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay inay ahayd dhimashada iyo dhaawaca dambe mushkilad aan la filayn eheladii iyo qaraabadii ay soo gaadhay dhaawaca iyo dhimashaduna ay la qaybsanayaan tacsida iyo tiiraanyada madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu intaasi ku daray inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabanayaan dilalka soo noqnoqonaya ee gobolka Sool iminkana ay ku sugan yihiin wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa xalka keliya ee lagu daweyn karaana ay tahay arrinta tan midnimo iyo gacmaha oo la isu qabsado iyo sidoo oo kale in la iska ilaaliyo daldalolada looga soo dusi karo shacabka Soomaaliland guud ahaanba madaxweyne Biixi ayaa ugu dambeyntii guud ahaan shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday jamhuuriyadda ilaashadaan dhacdooyinkan ka soo noqnoqonaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa ay u muuqataa inay Soomaaliland si weyn uga hawlgelin mucaaradka iyo muxaafidkuna ay isku tuurtuurayaan oo ay ka dhigayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradku dhacdooyinkan soo noqnoqonaya inay ku imanayaan siyaasad xumada xukuumadda madaxweyne Biixi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed